سلام الله عليكم إدلهان تين بإخيار تهوذا نقل حريو داي ميل كاستي ودون دا كجوكتان ومركالي يوحبين تيني فاقداد وحانا دا وضايا البرامج كانان دي رادا كوساري دونا قطوبا أي كمي ديهين داقال لدي إندا والبا كسعود ديگان كام حاردا أيا الله تلماما يا إنسرا كيل سرسري أو كامر قاتا رزول زراها دا الكاسي ثو بيا اي دي بغوصو نقدين مقالة دا دي سببا يوغو ولا حوغن كموجيي دا قالة دا حوغن اي اي ودو جبها دا فانا او كسي فدي سادو البلاران او كمي دا ديگان كا ام حاردا جيتا جو ريدا وام دحوينها دولة ديگان كا غوبل كاتيغريغا يا شيغين اي هايستان ملايين جيسيالا كواسو كوتل مامي ان هادي هيشيسكي لفلوم وايو اي دغالا ديب اوغو قرخي دونان وقويغا دالكاسي ايثوبيا ما هاد كلا سوتا دحدوينكي ديللكا ايو وليبا داو علىها اي انت بدن كسودا دوله ديغانكا سوماليدا مغالدا بيرقودا نيراهدي ايا ميل تولو او دووان سيدا اوغا فوغين ايا وخا كدحاي بنانبخ اي ددكا شعبكا اي كوب بنانبخايين دوله ديغانكا سوماليدا ودولد وهجمية مدحوينا مصطفى وحنا الله تلماما ياين عيدا مدل ليو بوليس كو اي دادكي شعب كا كفرين رساس هل كاسيو اي كودا وعمين لحكم دا هل كلان او كودا وعمي قال الله فاسيدو كلا عيدا مدل ليو بوليس كا يا الله تلماما ياين دما شايا دا وعي كاقايستين تاسيو اد مودو انك عانتو دي كرلو قاد اي قبيا هنبا عيدا مدل ليو بوليس كا اي عيدا مدل مكلا كا ياغا اي كسوغان دولة ديغان كاسو مالدا هدبا داود يال حقيه وقودن بيي اي وليبا sababta keenaysa in ciidamadu ay dadka shacabka la yaan ayaan ku qaada dhigi doona iyo waliba wararkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood oo la tilmaamayo inay ay kala sheegteen xogaga aan ilaahdee ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood guuro meesha maamulka Soomaaliland laftigoodu ay sheeganayaan guul ballaaran dhanka kalena xogaga SSC ayaa tilmaamaya in maalmaha fudan ugu soo haya ay ka xoran doonaan gabi ahaanba goojacada iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool ciidamada maamulka Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya inuu gali waayay meesha lagu magacaabo Jowhar oo ah amaba saldhig u ah maamulka Hirshabeelle waxana la tilmaamaya inuu dib uga soo noqday kadib markii amaankiisa looga baaqay inay ku xaal shabab ku soo wareeraan magaaladaasi qodob kale oo dalka Soomaaliya ku saabsan ayaa daawad iyo barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaan aalaaba barnaamijkeena falanqeeya saaxiibkay gooni oo inta badan ka faalada asagu xaaladaha dalka Soomaaliya iyo gaar iyo aan ilaahay maamulka Soomaaliland iyo xogagaysasi iyo waliba dalka Itoobiya mararka qaar kood ee loo baahdo laakiin daawad iyo waxaan ku hormari doonaa khabiirka dhanka wararka Itoobiya waa Master Shido oo haatan studio yaa ila fadhiya shidow soo dhawow wanda way saaxiibey ee hadii aan ku horeyna bal wararka Itoobiya de kolay ee xaalkeedu waa culus yahay way laganaysa wax is aaminayna ma jiro marka bal dagaaladii waqooyiga maxaa ugu dambeeyay aad iyo aad u mahadsantahay farogado dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Axmarada oo dawladda Itoobiya ay u maaran laadahay dagaalka waxaan moodaa inay ku gacan sareeyaan xogaga faano iyo jamhadaan aadka u tirada badan ee ku biiray jamhadaasi ka garab dagaalamaya inay ciidamada dawladda gabi ahaanba ay kaga wadaraadaan furmi hore dagaalka ayadoo ciidamada jamhada iyo kuwa kale gudaha madda qoomiyadda Axmarada aad moodi dagaalkan inay si wadara u wada gashay ay ciidanka dawladda ku jabisay furmi hore dagaalka deegaanka Hoorlan ay qabsanayaan magaalooyinka waxa loo baye oo bandow ay dawladdu ku soo rogtay Gondar iyo Baxardaar iyo guud ahaan magaalooyinka waaweyn ayaa lagu soo rogay bandow ayada looga baqay inay xogagani ay soo galaan halkaana u dagaal culus oo dadka rayidka khasaare gaarsii oo ka dhacay oo furmi hore ama goobii difaaca ee ciidamada military ay kaga jireen ama maalmaha ugu dambeeyay ay kula dagaalamayeen dagaalyahanadan ay soo banayeen ciidamada dawladda ee saraakiishi loo eegmaday inay gobolka Axmarada amaankiisa gacanta ku soo xuliyaan ama wax lagu magacdaray sareynta sharciiga ayaa gabi ahaan furmi hore dagaalka iska soo baxay iyagoo iska xadiriyay Addis Ababa ra'iisul wasaarahana u geeyay noqolo dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay gobolkaasi meesha la kala marayo iyo dagaalka nooc u yahay iyo waxa loo baahan yahay saraakiisha ra'iisul wasaaraha waxay oga kala hadleen dagaalka sidoo dhacay qaabka hadda iyo meesha uu marayo markii saraakiishan waxay sheegeen dagaalkan inuu yahay dagaal aad u culus dagaalyahanadana ay yihiin dagaalyahanada muddo dheer la carbinay ama muddo dheer ka soo baarantay dagaalka ay dawladda la geli doonaan ayagoo muddo dagaalku inuu ahaa dagaal ay Axmarada si weyn ugu diyaar garowday dawladda Itoobiya laakiin uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu gabeey Dr. Abiy Ahmed ayuu sidaamayna moodayna dagaalka dagaalka wuxuu ku noqday waaga ku bariyay hadda xaaladu aad bay wadagtay hub aad u tira badan wadanka dawladda ay leeyeen ayaa gacanta u galay jamhada hadda oo meel laga wax laga qaban karin ayagoo xataa lidka diyaaradaha wata ciidamada dawladda furmaha hor markii la soo galay ciidanka dawladda dadka qaadaya
sidoo kale waxa xusidmada ciidamada oo tira badan ay isku dhiibeen jamhada oo ciidamada dawladdu ay si maalin la aha ay isku dhiibayaan jamhada Fano ayadoo saraakiil badan oo qoomiyad ahmaradana ayba ku biirtay Fano oo dagaalka la soo safatay saraakiishan waxay leeyihiin dagaalkan waxa qabil wax ka qaadanaysa dawladda Eritrea oo muddo dheer garab weyn siinaysay xogaga Fano ama ku tababaraysay furma hore ee dagaalka marka dawladda Ethiopia jab weyn ay kala kulantay dagaalka halkaas ka socda ayada ciidamada dawladda ay qeylaan balaaran ka muujiyeen dagaalka ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo aad uga walaacsan yahay xaaladda gobolka Amhara ee faraaga sibaaxaysa marka shidow waxaa la tilmaamay in saraakiil sarsare ay yimaadeen xafiiska ra'iisul wasaaraha ugana warbixiyeen in xaaladdu ay inta ka culus tahay loona baahan yahay ciidamo dheeraad ah iyo waliba gurmad degdeg ah oo lala gaaro ciidamada furimaha ku sugan marka arintaas maxay u muuqataa arintaas waxay u muuqataa guuldarada soo gaadhay dawladda Dr. Abiy Ahmed iyo sida ay ciidamadiisu hadda daacad ugu hayn dalka difaacaana ama guud ahaan jamhado la dagaalamayo dawladda inay ciidanka dawladdu la dagaalamaan Abiy Ahmed waa iyadu ugu dambeysay ciidamada tirabadan iyo tababaray habowbanadan qoomiyadda oromada uu u arkay inay dagaalami karaan ama xiniya dirir karaan maadaama qoomiyadii kala dhan ay culad ballaaran u muujiyeen gabi ahaana kalsoonida ay kala laabteen ra'iisul wasaaraha bulcus laa inta waqtigeeda ka dhimanayd qoomiyadda oromada ku difaacato maleeshiyaad aad u tirabadan oromo u tababaray laakiin waxay ahaatay maleeshiyaadkan dagaal looma carbinayn lixlix bilood ayaa orodkii qoriga si loo rido basaha la baray marka ciidamadaasi guuldarro weyn halkaas kala yimaadeen intooda badanna gacanta lagu dhigay deegaanadii badnaa oo dhanna waa la soo qabsaday gobolka waallo gabi ahaanba gacanta wuxuu galay dagaalyahanadan ayadoo caasimada wooldiin ay godoonsan tahay goondhar ay godoonsan tahay lalibeelana gebigeedu ayaana lala wareegay marka dawladdu wax fiican fara uga ma jir laakiin haddaad mooda inay dawladdu abaabul qaadayso ay dagaal rogaal celisa ku qaadayso waad mahadsan tahay waxaa hadlay ninkii lagu magacaabay jiray Getachew Reda oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka gobolka Tigreega muxuu asagu ka hadlay Getachew Reda waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka Ethiopia iyo qoomiyadda ahmaarada dagaalada ay waday dawladda Ethiopia kula jirto iyo dawladda Ethiopia uu ku sheegay inay si weyn uga cagajideyso in gobolka Tigray nabadii lagu soo dabaalo waxay leeyihiin dawladda iyo TPLF ay ku heshiiyeen si rasmi ah loo dhaqan geliyo madaxweyne Getachew Reda wuxuu sheegay in ayan gobolka Tigray la dhayalsan karin xoogagan ahmaarada iswaalaya ama gobolkooda dagaalka wada ama xuduudaha Tigray soo buux dhaafiyeena inay awood u leeyihin inay iska difaacaan wuxuu sheegay inay leeyihin kumanaan ciidan oo carbisan oo kuwii dawladda Ethiopia jabiya military Ethiopia jabiya inay gobolka Tigray ku sugan yihiin koor kastana ay jawaab cad bixin karaan marka Getachew Reda farriintiisa waxay ku socotay qoomiyadda ahmaarada uu ku sheegay inay waayeen ugu dambeys dardar ciidan wadeen ama maleeshiyaadkoodu ay si weyn soo abaabuleen waliyo booliskoodii iyo faanadooda dhowaana dagaal xoogan oo israsaasayn ay ku dhex mareen meel xuduuda ciidanka iyo booliska deegaanka Tigray iyo xoogaga ahmaarada marka Getachew Reda wuxuu ahaa baaq uu diray xoogaga ahmaarada iyo dawladda Ethiopia uu sheegay in ciidanka Tigray ee la dagaalamay labadii sano ay weli joogaan geesiyaal ay haystaan ayna dagaalka ay wada karaan waan garanay shidow aad iyo aad baad u mahadsantahay haddii aan u soo noqono dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamayaa ilaa iyo saddex goobood tii xalay marka lagu daro oo a gobolka aan ilaahde afdheer dhacdadii ka dhacday ciidamada makala kayaaga ama militariga Ethiopia ay ka geysteen marka taa lagu daro saddex dhacdo oo dadka dhaawac iyo dhimasho loogu geystay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka dhacday marka bal goobaha kala dhaceen iyo balnoosh aad iyo aad u mahadsan tahay marka la faragodow degmada Burqodan ka hormaro deegaan hoostaga degmada Burqod ayaa waxaa ka dhacay dhacdo cajiib ah ama dhacdo la yaab leh oo dadka ku noqotay ama kaag iyo lama filan waa waxaad moodaa ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida inayna weli carbismeen baad moodaa oo weli dilkii iyo dhigii iyo ay u hamuumiyo qabaan ama weli ay u ciilan yihiin si dadku wax suuq lahaayeen dadrayda haween iyo ciyaal ayaa ku mudaharaaday meel tuulo hoostaga degmada Burqod marka halkaas ku mudaharaadeen ciidamada rasaas nool bay dadka la dhaceen ugu yaraan saddex qof ayaa halkaas ku waxyeelowday meesha uu qofna dhintay si la sheegay meeshaas lix qof baa yaa Burqod tuulada yara hoos tagta lix qof baa ku dhaawacantay midna wuu ku dhintay sidaa weeye lix qof ayaa ku dhaawacantay midna wuu ku dhintay halkaana dad badan waxyeel loogu geystay dadna waa la xirxiray dad badanna way jirjiril bay u geysteen marka ciidamada liyu booliisku xaalkoodu maaha mid isbedelay maaha ama kuwa maaha booliskii qaabkii hadda loo waday waayadii ugu dambeysay iyo duhabeynta u hoggaansamay maaha hase yeeshee weli waxa mudan inay rarkooda iyo dilkooda iyo fikradda aaminsan dowladda deegaanka Soomaaliya ayaa loo baahan yahay inay la xisaabtanto saraakiisha dhibaatada halkaas ka wada ee dadka dilka joogtada ku haya marka maaha marka ugu horreysay halka geystaan sidoo kale waxay dhacday cajiib la ka dhacday ayadana liyu booliska dad ku laayeen degmada Qalaaf ee gobolka Shabeelle halka ayadana dhacday ka dhacday la beela halkaasi Soomaaliyeed oo isku dhaac ka dhaxay ay ciidamadan dhex galeen marka waxay bilaabeen ciidamadu inay halkaasi hubka dhigis ay ka sameeyaan ay dadkaasi ku sameeyaan kadib waxaa dhacday
من سوورن ملشيات أو بهالحال كده خيب كم ده عينك اليوبور سوور سيح حط نقصو قاعدة كده بالكاس ده قال الأحمر اليوبورس كي يه ملشيات كي ملشيات خيب كم ده لا وعي كده ملشيات كي بهال كم ده لا بهال سومال كبر كاس ده أي مقالك لو ورن هل كان مركب حقيقي سنة خسارة أنا بان أيده بال على سي تاجن تقدر ما تنوي هول قلب الله عنك ودان مركب دولتين كسم هذا جودان ب أمام فرو كبع وكيابين دول تاجنا دت كل حد قفاي من تري يوتيوب رساس تكفر قبل ك أفدر أيده هل كان سي دت كل تعبان لين رساس تي يدب كيسو قاري ولا دين كسم هذا واحد مود أنا دبا تذا كجير يوتيوب إذا كره إن هذا سو قاري سد مود حالة دولتين كسم هذا أمر له أيده نقود أنت مد قال فرح على صورته ما دام بيلي سو مالي جودان ب وهم كي عن تودك لما أنتم ديارسين إن استفعان أديات بعض ما هتشنت هاي داود يال حبين تاني فاقدة دا ينو كوجراي وحاجرات قال له حوجن أو ما أنت كبعي ما قال هذا الله سبحانه وتعالى قبل كسل يعني راد الدولات كذا وإحنا كده قال ما إذا ماذا مامل كسمال الآن أين تبغون تابع سن مامل كسي يولي بقى أنا راد حوجج إس إس إي ويا وكد دفاع عن يا gabi ahaanba inay la saanood ay dib ugu soo laabtaan maamulka Soomaaliland hadaba maanta sidoo dagaalka u dhacay iyo waliba warbixin kale ku saabsan koonfurta Soomaaliya waxaan ka wareysan doonaa saaxiibkay gooni gooni uu soo dhaw markii hore furgado maasinta waan ku dhawaa bal dagaalkii maanta inooga warbixiyay guura la kala sheegtay xagee wax maraya magaalada La Saanood furgado maasinta ay ee magaalada La Saanood dagaal aad u qaraar ka dhacay ee arurnimadii teeda kale maanta doorkii dagaalka ayaa ka dhacay marka isku soo duubay dagaalku wuxuu xoogaystay waxaana la kala dilay leey saraakiil aad u sareeyo ayadoo markaasii ay sheegeen in la yiraahdo Cabdi Qaadir oo sargaal sare ah isla markaana kooxda ay la yiraahdo iibsade ama u guutada la yiraahdo iibsade madax u ah inay dileen ciidamada SSC marka waxaa sheegayaan in rag kale la kala dilay oo saraakiil ah aaga maraaga iyo meelo kale inay qabsadeen iyo laba dhanka barina horumar ay ka sameeyeen ciidamada SSC sida ay sheegteen dagaalkan uu sii xoogaystay ilaa hadda in dagaalku wali wuu socdaa lama qoosanin oo dagaalku lama kala qoosan lama kala dhamaanin laakiin ciidamada SSC waxay sheegeen aaga maraagana ay qabsadeen dhanka barina horumar ay ka sameeyeen xogaa ay dhanka goojacad u tilaabeen cabsida iyo dagaalku wali wuu socdaa maraagan ilaa iyo waag markuu bilaabay dagaalkan ee xogaysi si maraag way qabsanayeen marka maraag ma dhowr ma maraab ama soo hal maraag maraag waa un buuraha waa qayb hoose qayb kor ay leedahay marka labada dhinac uu waxa way buurahaas macna mar walba dhaawa la qabsay iyo lama qabsoo la soo riixay wala sariixa marka waa meesha go'da cadu uu waa wixii ku harisna buur ku harisna labadaas marka mar la qoladan riixa marna qoradan riixa meesha lagu meereysta dhaawci aad u far badan iyo meedad aad u far badan buuraha hoosta yaalo wili buurta dhanka ay bari iyo maxalliga buurta anteenada iyo aagaas oo dhan meedad far badan aad warku nu xishayna orma kamid yiin meedidka meesha yaalo oo Soomaaliland la socday isla markaana rabi in jaakada qarxay wato ay wateen ay rabi in gudaha isku qarxiyaan ay ciidamada SSC sida ay sheegeen ay laayeen marka meedid aad u fara badan ayaa halkaas dhoban waxaan laga baqayaa labada nacba ma qaadi karaan meedkaasi warku nu xishayaan in ay Soomaaliland dhankeeda meedkaasi u badan yihiin marka dagaalkii aan wasi xoogaysanaya marka ila ay caawadan deemaba jirtay wax qaadahay ma markaas ya qaadahay hada meeshii aagay noqotay waa habeen xabad qof nuxsanaya dil arkaa matoosh la arkaa xabad ku bilaabaneys marka dagaalkiina wili wuu socdaa oo lumeesha meel loo dhawaa karma waa aag dagaal labada nacnu waxa sheegayna qol walba inaa haddu wax ka dambeeyo dagaalku u dhonqo doono kala bax in Soomaaliland waxa sheegtay in la saacanood ay qabsan doonto SSC waxa sheegtay inay ka saari doonto goojacada iyo deganada ku dhadhub si markaasi guul ay u gaaraan horumarna ay u sameeyaan dagaalka ee muddooyinka faraha badan kula jireen maalmi la soo dhaafana wala isku ruqsanay hub aad u culus ayaan la isku arursanay ayada ugu dambeeyta dagaalka cuslaa oo maanta ka dhacay wararkan waxa sheegayaan in garaadadu ay sheegeen dagaalka la wado si guul looga gaaro musubixin waxa sheegay dagaalka in la wado si La Saanood loo qabto oo ciidamada SSC loo gaarsiiyo in meesha la yiraahdo Garowe iyo meesha la yiraahdo wixii ka sii xageeyba marka su'aal bay dadku is weydiinayaan oromada la soo dagaal gashay bal hadaad noo faafayso oromadan de waxa leeyahay in orma aad u far badan ayuu qortay ninkii markii dagaalada ay dhaceen oromadan waxa way Itoobiya waatay dagaal ay dhibaato ka dhacday ayagoo far badan oo saraakiil ama maxalli ciidamo ah ayay ka soo yaceen oo markaas hubkii wixii inta iska dhigan gateen ay soo wada yaceen Soomaaliland ayaana markaas waxa lagu sheegay inay dad qoraneysay ciidamo mushaar intaas dhaaman ay ka helayaan marka mushaar aad u far badan loo qoray sida warku ay sheegayaan oromada halkaas ay u soo yaceen 300 dollar ala askari loo qoray markii halkaas joogana lacag yar qaataan inta kuno biro ay qaataan aad u yarta marka halkaas ku soo yaceen oromada oromo kale hor magaalada saxan u dagnaan way jireen marka
مصبيحي وحر بعد دقالك إس سومال لانتا يمحلرة أرمضة انت بأن لاسكو دارو لقد لقو محلرة عيدما أود بدا أردت مرك على شيء أرمضة دقالك إنا كجران مرك أرمضة ودي بإير سماليه با تسدك للوق دي واسوي أرمضة هدي واي أرمضة موقتا يبا إسكا على لشدو شغاستيال أو حواي إن سدا دادو محلرة دقال إسكا ربا ماشي الربا يتقايا مرك ماشي إير سمالي مجوكتو أرمو وإتوبيا ان marka marba hadii dagaal la galo in sidii la isku adeegsan la isku adeegsanay qoladan marka ayaga maxadiidayeen laftigooda qortaan oo bal ay qoladan way ka faanayaan iska weyn magaalada ka baxanayda wixii oromo ah ama ajnabi ah lagu mar kareen magaalada maadaama jajuusinta ku soo gambaneeso hadhowna markaas la kala garanayno oromada isku eego la kala fahmi karaan yihiin waana magaalada ka baxanayda magaalada lagu heystaa inay ka baxaan oo gabi ahaanba ay ku qasbeen in hadana wixii oromo magaalada uu arko bal qabanayaa marka cabsida halkaas ay ka jirtaa dagaalku uu si xogeystay mar marka استوقينا جرتو ميدت كده وعده ولي ولا كل جيدة كوه كارن وحوي باب الجار لا يه مشي إيالن مركا عمل إسا مشان إلا سكود ما ذي مصبيح أغلي سنو شقي لا يه إن إسسينا إلين أنا أقول كنا دفاعنا وأنا كسرنا عده مثلاً سمالن مشان إن بري لا سود عفنا دور مر أيش شغلنا لسكود جورنا أو هب كل سكود أرسلنا هذا نعده مع سبعة بدل كسب حي وعاب سكار يه مشي لهذا إن محلها إن أجا إن لا سعنت aydu gurmad ahaan ay ugu soo baxeen ila dhowr iyo soddon tignika marka dagaalku ma dhamaan oo si socda oo si xogeystay mar marka dambeysan waxa leeyahay lama kala bixin baawran qabsanay si suugan gubnay tignika gubatay ee waxaan qabsanay rag maxabiisan hayna somali 13 maxabiis hayna waxa kala sheen gaari had kor oo kala soo baxday in SSC ah oo markaas u garo cusba inay dib u soo qabsadeen maanta waxa uu badan la saddexmaraya ee waa gartay ee guri wad maasantahay dhanka koonfurta Soomaali maxaa u dambeeyay madaxweynuhu wuxuu tagayay hirsha la qayb ka mid ah marka maxaa ugu dambeeyay in Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ka degay magaalada Jowhar ee halkaas oo la leeyahay wuxuu kulan kula qaatay magaalada Jowhar gaar aan ee Laborka ee taliyaasha ciidamada iyo wuxuu kulan kula qaatay Cali Guudlaawe arinta marka waxa la sheegay in madaxweynuhu uu baaqday inuu magaalada Jowhar gudaha u galo asagoo rabay in laba ajenda oo halkaas ka sameeyo mid koobaad oo ah Cali Jeete arintii sidoo looga wada hadli lahaa go'aan loo gaar lahaa ama loo heshiis lahaa Cali Jeete iyo ninkii la yiraahdo Cali Guudlaawe mid labaadna waxa ahayd howlgelinta ama dardargelinta dagaalka wajiga labaad inuu madaxweynaha u gurka isla markaana sarkish halkaas kula kulmo oo go'aan ka gaaro ugu dambeyntii adiga arrintu way socobaysay maadaama ee Laborka oo 10 km u jiro magaalada Jowhar waxa la sheegay in biyo badan ay fadhiyaan jidka marka arrintaasna ay suurgal u noqonaysay madaxweynaha in la marsiiyo meel wada dheeqay iyo boodo godad ah ayadoo markaas laga baqay xataa shabaabku inay soo weerari karaan ama miinooyin ay biyo dhaxdhigi karaan marka xaalad amni ayaa la sheegay oo sarkish amniga waxa sheegan inay suurgal ahayn in madaxweynaha Jowhar oo galo sabab la xiriirto inuu biyahaas faraha badan jidka fadhiyo iyo shabaab ka jidka ay geli karaan soo weerari karaan labadaas arrin oo la isku daray waxay codsadeen in madaxweynaha dib loo celiyo mar kalena uu yimaado sababtoo ah shabaabku waxay ku soo dhawaadeen Jowhar maalmihii la soo dhaafay waxay rabeen inay xareereen Jowhar taas oo marka laga yaabo caawin inay duqeyn magaalada ka geystaan oo madaxweynaha halkaas ku duqeyn laga baxay marka arrimaha amni darteed iyo biyaha jidka fadhiya darteed ayaa markaas madaxweynaha dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho ku soo laabtay wararkan waxay sheegay in kulamo kale ama safar kale uu aadi doono oo ay ka mid tahay Galcad iyo Dhuusamareeb si dagaalka qaybta islaad loo galo arinta aan Cali Jeete iyo Cali Guudlaawe dib laga xalin doono furgudo ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal ee barnaamijkeena faaqidaada inta ayaynu ku soo gunaanadeena inta dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid la mid waxaan idinkaga tageynaa sida iyo nabad gali.